tan iyo intii la doortay kusmaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna si ayaa xilka madaxweynimo mudane Mustafa Maxamuud Cumar waxaa soo badanayay hambalyada iyo munaasabadaha lagu taageerayo xukuumadda cusub ee ka urtay dowladda deegaanka Soomaalida munaasabaduna ay munaasabad sare sare loo soo raadiyay isla markaana ka soo qayb galeen aqoonyahan wax garad xuqaal hooyooyin ee soo qabqabiyay mid ka mid ah beelaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qoonsantay magaalada Jijiga caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa hore inta halkaas ka hadlay Salaadiin xuqaal wax garad aqoonyahan waxaana tilmaameen waa wax aad loogu farxo aad u qiimo badan inaannu ka qayb galno oonu aragno walaaladanada beesha baalcad shirweyne ay leedahay oo noocana inaan ka qayb galno si fiican ayaad shirka uga soo qayb gasheen gaar ahaan walaaladeenna inooga yimiday deegaanka meelo kala duwan oo weliba aada u fogfog oo weliba qaarkood ilaa xal ay soo guureynayeen oo weliba ay imika daalan yihiin oo farxaddan isaga uga soo qayb galaan xalay oo dhan ay usoo guureeyeen waxaa kaloon maadna kusoo jeedinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay shirkan inuu suuro galo ama uu noo qabsoomo oo ay qayb ka qaateen laxaadla qurbajoogta beesha baala qabsame ee joogta dunida meelo kala duwan saaynu la soconno beesha baala qabsame waa beel aad u ballaadhan waa beel degta saddexda waddan ee Itoobiya Kenya iyo Soomaaliya dhibaatooyin jiray awgeed umayn suuro gelin inay shirweyne noocan oo kale isugu timaado inay wada tashato inay magaceega muujiso inay danaheega ka hadasho waxaa kaloo rabnaa inaan xagga kaga hadalno inaan ka codsanno xukuumadda oo u yahay madaxweynaha madaxweyne Mustafa iyo fikirka aanu ka qabno xukuumadda uu soo dhiso inaad u taageersanahay in beesha ay ka dhex muuqatana iyana aad baan ma taqaanaa aan ugu codsanaynaa ku hadlaya afka beelweynta beesha baalcad afsame ee ku kala nool daafaha dunida marka koowaad aan baaq dirayo baaqaasoo aan u dirayo qurba joogta u dhalatay beelweynta beesha baalcad afsame ee ku kala nool dunida daafaheeda waxaan leeyahay aragti wanaagsan waa cusub iyo muuqaal qurux badan baa inaan leeyahay nala wadaaga odayaashii naga horreeyey markay meesha yimaadeen waxay yidhaahdeen waa wada qeyroon macnaheedu wuxuu yahay intan oo dhallinyaro ah oo xoogii dalka ah islamar ahaantaana ku nool dowlad deegaanka aanan helinna wixii ay asaasiga u lahaayeen inay tahay mid xusid mudan islamar ahaantaana aan ka sugayno xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Honorable Mustafa Maxamuud ana xagga waxaan ka hadlayaa anoo meesha bambaraca baalagsamo ka hadlaya xukuumadda cusub baan salaamayaa iyo horumarkii dhaqaalahaba hooyihiin buu na garab taaganay iyo nabadgelyaba dhalinyar haddaan nahay haddaan odayaal nahay haddaan waalidiin nahay iyo haddaan gabdhaban nahay oo noor taagan nahay hadda xuquuq badan baan kililkan aan ku leenahay inagu xuquuqdaa kililka aan ku leenahay waxaan aaminsanahay maanta inay miiska noo saaran tahay waxa aan mahadlabaad usoo jeedinayaa dhammaan martida inooga timid meelaha kala duwan ee isu soo xil qaantay ee habeenkii soo guurtay ee noo timid halkan si ay uga soo qayb qaadato shirkan shirweynaha beesha baalcad afsame waxaan maanta si dhiirigelin ku soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya Itoobiya iyo isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaan waxaan halkan maartay aan baaq uga jeedinaynaa cabashadanada dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo doonayna inay arrimahan hoos u fiirso haddaanu nahay haweenka beesha baalcad afsame salaamaya xukuumadeena oo Itoobiya oo dhan isbeddel uu ka yimiday oo ku taageersanahay isbeddelka Itoobiya ka dhacay isbeddelka kale ee deegaankeena ka dhacayna waan taageersanahay waa shucuur aad u ballaaran xaqiiqatan waxaanad moodaa in ay maanta beesha uu u kacay hal door markii hore aad moodaysay inuu indhaha bini'aadamka ka saarnaa dhalinyarteena qurba joogta ee kale ee waddanka ka maqan qaarkood wax kale uma maqna wuu imanayaan hadda anaka isku duubnaano marka ugu horreysana qurba joog kasta oo waddanka ka maqan oo qabiilo kale ah marka ugu horreysa faamiliyadooda meesha degan markay isku duubnaadaan ee dad adag noqdaan way soo heebaystaan haddaan aragno wadaagiriyo galin maaleera ammantiina waan gariyayaa sidii asxaabtiihi haddii kalese waa aamu soo hoosta kaa ilmeye cabdiraxmaan buux tv star magaalada jijiga caasimadda deegaanka soomaalida